calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar kumbaylka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo qamis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh ahmed oo shirqool siyaasadeed ka dhan ahay filaa soomaaliya ka wada magaalada muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa kulamo siyaasadeed oo dhinacyo badan leh ka wada magaalada Muqdisho kaas oo daaran xaaladda siyaasadeed ee dalka isla markaasina 8 Febraayo kadib waxa uu doonayaa in dawladda federaalka Soomaaliya awood loogu wareejiyo xilka mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa si gargaar ay ula kulmay bulshada qaybaha kala duwan isagoo kala hadlay arrimaha la xiriira xaaladda dalka iyo sida ugu haboon ee loogu gudbi karo marxaladaha adag ee lagu jiro sidoo kale madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa la kulmay beelweynta jireer weyn kuwaas oo tabasho badan ka qaba awood qaybsiga dalka iyo arrimaha doorashooyinka maalmo ka hor Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa Muqdisho kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan midda doorashooyinka oo bilihii dambeeyay oo khilaaf xoogan uu ka tagnaa shalay ayay eed markii Cabdi Xaashi Cabdullaahi sheegay in shirka dhuusamo reebka socdo uu yahay mid aad u fashilmay isla markaasina dhankiisa uu qaadacay hoggaamiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa daliilsan hanaanka dowladda federaalka ay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka isagoona ka digay in xaaladda loogu sii dari karo si kastaba ha ahaatee siyaasad xooggan ayaa magaalada Muqdisho ka socoto isla markaasina 8 Febraayo lama oga wixii dhici doono dhinaca kale muxuu ahaa dagaalkii xoogganaa oo maanta jeneraal Xuud ku soo qaaday magaalada Baladweyne Cabdiraxmaan Xuubey oo ah afhayeenka jabhadda uu hoggaamiyo jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Baladweyne Xuubey ayaa sheegay in ujeedka weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaadkooda oo ahaa sidii ay ku soo furan lahaayeen ilaa 6 qof oo dhalinyaro ahay kuwaasi oo ku xiran xabsiga nabadsugidda xerada lama galay ee ku taala gudaha magaalada Baladweyne sidoo kale afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay inay dagaalka si degdeg ah u joojiyeen kadib baaq uga yimid odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi waxaan tixgelinay oo aan aqbalnay codsigii degdega ahaa oo inooga yimid odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ahaa inaan dagaalka joojino dibna ugu laabano friisinkeena iyagana ay ka shaqaynayaan sidii loo sii deyn lahaa dadka gardarrada u xiran ayuu yiri dhanka kale ma jiro wili wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Baladweyne iyo maamulka degmadaasi oo ku aadan weerarka ka dhacay halkaasi xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee dhowr mar ayay hanjabaad culus soo jeediyeen jabhadda jeneraal Xuud isla markaasina ku baaqeen in gebi ahaanba Hirshabeelle laga saaro Baladweyne dhinaca kale mid ka mid ah qodobadii looga hadlay shirka dhuusamo reeb oo isfaham laga gaaray xilli weli uu magaalada dhuusamo reeb uu ka socdo shirka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in isu soo dhawaasho laga gaaray hal qodob madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid oo BBC da u waramay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda uu shirka si habsami leh u socdo waxa uu intaasi ku daray in ay jiraan qodobo isfaham laga gaaray Cali Ciid ayaa carabka ku dhuftay in qodobka soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada waqooyi ama Soomaaliland ay dhinacyada isfahamka gaareen qodobkii ugu horreeyay oo ah dhanka Soomaaliland inta aan ogahay isfaham aad u ballaaran ayaa laga gaaray waxna way ka dhiman yihiin ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka galmudug waxa uu intaasi ku daray in wada xaajoodka qodobka soo xulidda xubnaha baarlamaanka Soomaaliland ay ku lug lahaayeen gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar si kastaba ha ahaatee maalintii labaad ayuu shirka ka socdaa dhuusamo reeb isla markaasina waxa aad u culus qaabkii loogu heshiin lahaa guddiga lagu murusan yahay iyo gobolka Gedo oo ah meesha khilaafku ugu xoogan oo ka taagan yahay haddii qodobadaasi ay ku heshiiyaan doorashada ayay ku heshiinayaan kadib fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beesha caalamka oo fariin culus u dirtay madaxda ku shirsan dhuusamo reeb isla markaasina sheegay in ay muhiim tahay in shirkaasi lagu soo heshiiyo beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka furmay shalay magaalada dhuusamo reeb ee caasimadda galmudug qoraalkan ayaa lagu dhiirigeliyay madaxda Soomaalida waxaana loo soo jeediyay dardaaranka ku aadan inay ka sii doodaan waxyaabaha ay isku hayaan si loo hirgeliyo heshiiska doorashada ee 17-dii September ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan wada hadallada u socda dowladda federaalka iyo hoggaamiyasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee dhuusamo reeb ku shirsan waxayna boorinayaan ka qayb galayaasha
inay sii wadaan wada hadalkooda hadda waxaa la jooga waqtigii heshiis laga gaari lahaa hirgelinta heshiiskii 17-dii September ee doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Shalay markii uu furmay shirka dhuusa mareeb madaxdu waxay muddo isdul taageen dalabkii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ahaa in laga qaybgeliyo shirka si gobollada waqooyi ee Soomaaliland ay matalaad u helaan. Hase yeeshee cod loo qaaday kadib inta badan madaxdu waa diideen in la keeno Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaana go'aan lagu gaaray in xal u helidda arrinta gobollada waqooyi loo daayo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar kuwaas oo wixii ay ku heshiiyaan madaxda shiraysa u gudbinaya. Madaxda heer federaal heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa mar kale xalay fiidkii shir labaad isugu yimid qodobka xiga ee haddana miiska u saaran waa arrinta gobolka Gedo. Haddii arrintaasi gobolka Gedo xal laga gaaray waxaa loo gudbayaa tan guddiyada doorashada ee khilaafka xooggan oo ka jiro. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa shirarka maanta ka socdo halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka oo ciidamo cusub keentay Soomaaliya, taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika ee AFRICOM ayaa go'aansaday inay dib u soo celiyaan ciidamadii Mareykanka ee joogay Soomaaliya si ay uga falceliyaan duruufaha amniga iyo badqabka shaqaalaha Mareykanka. Jennifer oo ah agaasimaha howlgallada taliska ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta saaxiibada bariga Afrika sida Soomaaliya ayna doonayaan inay ka hortagaan khatar walba oo timaada. Ciidamadani ayaa ka soo safray dalka Talyaaniga waxayna u soo duuleen dhanka Soomaaliya. Jennifer ayaa tiri inkastoo aan dhowaan dib u celinay ciidamada Mareykanka guud ahaan bariga Afrika, balse dib u soo celinta ciidankani waxa ay muujinaysaa wada shaqaynta Soomaaliya in aan sida ugu degdegsan ugu falcelino duruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Mareykanka. Qorshahani waa qayb ka mid ah sugidda amniga, ayay tiri. Waxyaabaha ay ciidamadani fulin karaan waxaa ka mid ah ilaalinta xarumaha diblomaasiyiinta, gargaarka musiibooyinka howlgallada militariga, la shaqaynta taliska Mareykanka AFRICOM saaxiibada Soomaaliya, ilaalinta shaqaalaha samafalka. Amarka soo baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya looga saaray ku dhawaad 700 oo askari oo ka joogay Soomaaliya, balse taliska AFRICOM waxay sheegeen inuusan joogsan doonin howlgallada ay ku bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab, isla markaasina duqeymada xooggan ay ku baabi'in doonaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadii oo madaxweynihii hore dalka saaray ayaa iminka la soo celiyey. Dhinaca kale, ciidanka dowladda oo gudbiyey gawaari cabsi ammaan u xayirnaay gawaari u rarnayd ganacsatada magaalada Xudur ayaa si nabadgelyo ahi shalay gelinkii dambe Xudur u gaaray kadib howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen waddada isku xirta Xudur iyo Ceelbarde ee ka tirsan gobolka Bakool. Gawaaridan oo muddo ku xayirnaa magaalada Ceelbarde ayaa si nabadgelyo ahi loogu galbiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool kadib markii ciidamada ammaanka ay howlgallo wada nadiifin ahi ka sameeyeen inta u dhexeysa labadaasi degmo. Ganacsatada ayaa soo dhaweeyey in si nabadgelyo ahi magaalada loo keeno gawaaridii u rarnayd ganacsatada, halka markii hore ay gaadiid isticmaali jireen inta u dhexeysa deegaanka Qurac Joome iyo magaalada Xudur. Darawalada gaadiidkani ayaa ka baqdin qabay Al-Shabaab oo go'doomiyey degmada Xudur, waxaana taasi ay keentay in ciidamada dowladda ay si awood leh u geeyaan degmadaasi oo waayadii u dambeysa macluul xooggan ee ka jirtay. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, mahadsanid.